hay'adda Khadija Foundation oo kamid ah hay'adaha khayriga ee sida weyn uga qayb qaata dadaalada gurmadka iyo samatabixinta bulshada iyo xoolo dhaqatada ba waqtiyada adag ee bulshada ay soo food saarto biyo la'aanta ka dhalatay abaaraha soo noqnoqday isla markaasina gaarsiisay biyo dhaamis ballaaran deegaanada tuulooyinka iyo miyiga ee magaalooyinka ka fogfog hay'adda Khadija Foundation oo si wada gurmadka iyo caawimada dadka jilicsan ayaa bisha Ramadaan safar ku maray nada ceel bilicle cagafta Cali Ciise Dhoobaweyne iyo Hlaan Mulaaxo oo waqtiyadan ay ka jirto xaalad abaareed oo soo food saartay nolosha bulshada iyo xoolo dhaqatada deegaankaasi mas'uuliyiinta hay'adda Khadija Foundation ayaa ka warramay faahfaahin ka bixiyay barnaamijka khayriga ah ee la afur Khadija Foundation oo qayb weyn ka qaata sida qoysaska danyarta u heli lahaayeen raashin noocyadiisa kala duwan ah oo ay quutaan bisha Ramadaan kama turun بعون الله عانى الله على إعانة أخواننا المحتاجين في هذه المنطقة بمية سلة غذائية كما ترون وهذه المية سلة غذائية لا تكفي ولكن حابين انه هم يتعاونوا بينهم اللي لاقى السله الغذائيه يتشارك مع اخ او اخته من المحتاجين. هذه المناطق الحدوديه بسبب الجفاف اللي حاصل في هذه المنطقه يعانوا من قله مياه وقله غذاء، اظن معظمهم من الرعاء. فنسأل الله أن يعينهم ويمطر لهم مطر خير علشان يعينوا مواشيهم. نحمد الله على من كل من ساعد أو أعان مؤسسة دار السيدة خديجة بإعانة أخوانهم هذول المحتاجين. الحمد لله رب العالمين ونسوق أرسيني وكوبان دقيق يا بريس يا سكر يا سليد يا عانو أيا نو كان يدتك إن إلهي مهدي وأنا أوبا هنايان نلقى نباهي بها كتشرته. oo iyo harad iyo wali kulaylkii dewasidiisi waxaanu ambiilu diraynaa dadka walaalaha in maanta dadkeena wada ogtiin tabaalaha iyo hawsha haysta waliba dadkan hay'adaha fogfog ku nool in la gurmado oo gurmad badan la sameeyo ayaanu codsanaynaa dhinaca kale gudoomiyasha iyo bulshada deegaanada nasiibka u helay barnaamijka la afur Khadija Foundation ayaa u mahadceliyay Khadija Foundation iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay deeqda raashinka ah ee la soo gaarsiiyay bisha Ramadaan anigu ah gudoomiye ku xigeenkii degmada Durqsi maaha markii koobaad ee tiinkan Khadija Foundation ay noo yimaadeen markii labaad maaha markii shan iyo tobnaad maaha cidda aanu soo raacinayna marka hore ilaahay baa mahad leh Khadija Foundation hawl wadeenkeeda iyo ciddii kale sadaqada soo geysatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa deegaankanu marnaba calooshiisa kama bixi doonto Khadija Foundation iyo dadka muxsiniinta ee walaaladooda wax ugu soo dhiibay sidii wax loogu soo dhiibay bay noogu keeneen waan uga gudoonay maalin walba maatada inta jilicsan ee baahan ayay quudiyaan Ramadaan kasta iyo ciid kasta maasha Allah ilaahay miisaanka xasanaadka haydu ku daro aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa ilaahay ayaga iyo ku soo dhiibtay iyo ku sida iyo ku soo dhiibtay iyo ku qayb qaatay iyo ku qalqaaliyay waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu ilaahay xasanaadka miisaan ugu daro anaga aad deegaanka Cali Ciise hay'adda Khadija waxayna soo gaarsiisay boqol kiish oo leh in haddii ay badankeeda leeyahay caanihii saliidii boqol qoys raashinkood ayaana soo gaaray aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ilaahay baa mahadle waan u mahadnaqaynaa matii soo bixisay ilaahay xasanaadkeeda iyo khayrkeeda ha siiyo ilaahayna ku ilaaliyo waanu ku mahadnaqaynaa waanan ugu ducaynaynaa waanaanu anaga ka gudoonay haddaan ahay gudoomiye ku xigeenkii magaalada Laal Mulaaxo gobolka Daad Madheer ka tirsan xuduudda ku taala weeye Khadija Foundation maxaa caawimadan wanaagsan ee waqtiga Ramadaanka ah ee loo baahan yahay furada ay soo gaarsiisay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa ilaah baa iska ilaah baa mahadle ugu dambeyn hay'adda Khadija Foundation oo si weyn uga dhex muuqatay gurmadka biyo dhaamiska ee biyo la'aanta ka dhalatay abaaraha ka jira Soomaaliland waqtiga adagna iska rabi taagtay bulshada waxay ummada muxsiniinta ah ka codsanaysaa inay qayb ka noqdaan gurmadka iyo samatabixinta dadka jilicsan ya da kanu
حمسحيد وركلان تافكو سوماليجي سي بي اي تي في هرقيسة.